shidaalku waa mid ka mid ah asaasiyadka lagama maarmaanka u ah dunida waxaan loo isticmaalaa isku socodka wax soo saarka warshadaha tamarta iyo wixii la mid ah waa mid ay ku hodmeen dalal kale khayraadkan waana mid culays dhaqaale ku haya wadamada aan nasiibka u yeelan Soomaaliland waxay ka mid tahay dalalka lagu toonsan yahay waxayna ku rajo weyn tahay in sanadada soo socda ay ka mid noqoto dalalka ka faa'iideysta khayraadkeeda ee la soo baxa shidaalka hase yeeshee waqtigan waa mid dunida ka soo dhoofsata shidaalka lagu isticmaalo dalkeeda waxa uu ka mid yahay ganacsiyada ugu xoogan ee ka socda dalka waxay leedahay kayd haamo shidaal oo aan aad u buurayn waxay haysatay dekad yar oo shidaal oo ay ku soo xidhaan maraakiibta yaryar ee shidaalka keena waxa ka soo baxaysa hal dhuun oo loo wada isticmaalayay shubitaanka dhammaan noocyada kala duwan ee shidaalka iyo saliidda oo marba midka loo isticmaalayo loo nadiifin jiray dowladihii kala dambeeyay ee Soomaaliland soo mara waxay ahayd caqabadaha haysatay sidii loo maarayn lahaa haamaha shidaalka oo la dhisay 10 sano ka hor mar waxaa lagu wareejin jiray ganacsato mar kalena dowladda ayaa isku dayi jirtay inay maamusho berigor waxa loo jiray shell baan loo jiray waxa la dhisay 1910kii ee kubanigii ingiriiska ahaa ee petrolka ee shell loo jiray baa dhisay ee waxa uu dhisay markaa 5 taangi ayuu dhisay waqtigaas oo u dhow muxuu ahaa xagga dadka aad ugu dhow u dhisay ka bacdi muxuu ahaa ee horumarkii dambe ee gaareen oo yimid dowladihii muxuu ahaa isxaad soviyeetkii 1917kii iyaguna waxay dhiseen 14 taangi bay dhiseen oo markaa aad u fiicnaa markaas ayay dhiseen kabacdi waxay yimid weed muxuu ahaa dagaalkii qaboobaha waxa soo galay isla maraykankii baa soo galay maraykankiina 1918kii 1980kii isla wuxuu dhisay 5 taangi shirkad waxay leedahay imika biyoti waxay leedahay 24 taangi horumarinta haamaha shidaalka dayactirka haamihii duugga ahaa helidda kuwa cusub oo looga faa'iidaysto kayd iyo dib u sii iibin waxay ka mid ahayd hadafkii iyo siyaasaddii madaxweyne biixi uu ka lahaa horumarinta haamaha shidaalka berbera iyadoo ay taagan tahay baahida kayd shidaal dowladda etoobiya oo ka mid a dalalka aan badda lahayn ee suuqeeda u furan yahay somalilan xidhiir ay la soo samaysay madaxda jamhuuriyadda waxay kaga codsatay in dekadeeda shidaalka iyo haamaha ay u soo maraan shidaal isla markaana ganacsi shidaal oo weyni uu dhex mara somalilan iyo etoobiya laakiin buuxinta baahidaas oo somalilanna ka heli lahayd dhaqaale badan waxay u muuqatay mid aan suurtagal ahayn dowladdu si ay u rumayso riyadii ahayd kayd shidaal oo dalku yeesho dariskana laga iibiyo waxay xidhiir la samaysay shirkadaha waaweyn ee maalgashada kala dhoofinta shidaalka caalamka ugu dambeynna waxay ku qanacday in shirkadda taraafiguura ay maalgelin ku samayso haamaha shidaalka berbera markaan ay timide arrinta moogtahay in koridorka la diyaariyo in baacmuushtari etoobiya moogtahay la galo runaantii waxaa loo yimiday wafdi etoobiyana waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan soo marsano halkani shidaal waa na weelkee ma hayno sidaa laajilgeed weel raadi baa bilowday taraafiguura dee ma ahayn kabari gaar hool raadinayna ma hayn kabariyaal badan baa taargid garaynay ilaa shal 6 toddobaad baase ahayn taraafiguura waa bi kabari oo internationala oo etoobiyana shidaalka sabalay garay jirtay sanado badan kabariyadii markaa kootaag la sameynay taraafiguura waxay noqotay tii keli haate ee siiraysa loo aragnay waqti weyn lagiisa loogu qaadatay taraafiguura karantli dee war hadal baa loo socday heshiis inaan galli iyo howlaha loo socday midday qaadatay ma aha moogtahay taraafiguura trailkani waddanka gudihiisa uguna talagelin badan haddana taraafiguura heshiiskaan galnay hadduu bilowgiisii yahay taraafiguura waa mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ugu dhaqaalaha badan uguna caansan dunida ee kala dhoofiya shidaalka fadhigeedu waa switzerland waxay ka howlgashaa oo shidaalkooda gacanta ku haysaa 42 waddan oo dunida ka mid a sannadkii 2019kii oo keliya waxaa soo galay dakhli ka badan 117 bilyan oo dollar waana mid muujinaysa awooddeeda dhaqaale iyo saamaynta ay ku leedahay suuqa shidaalka iyo dalalka ay maalgelinta shidaalku samayso majalada The African Report
ee ka faalloota maalgashiga qaarada madow ayaa daabacday in taraafig guura oo eegaysa ahmiyadda mandaqada geeska afrika gaar ahaan marbiyoodka badda cas ay markii ugu horreysay shidaal geysay berbera kadib markii ay ogolaansho ka heshay dowladda soomaaliland shidaalkaasi oo ka tayo sarreeya dhammaan shidaalkii hore soomaaliland loo geyn jiray maadaama oo laga miiray ama ay ku yartahay maadada silfarta oo haddii ay shidaalka ku badato marka makiinada warshadaha iyo gaadiidku gubaan hawada ku keeni karta tikhow badan ugu dambeyn soomaaliland waxay heshiis maalgashi oo ku kacay $100 milyan una qaybsan laba weji la gashay shirkadda taraafiguura wejiga koowaad ee maalgelinta waxaa si rasmiya loo dhisi doonaa haamo shidaal oo cusub islamarkaasina qaadaya 40,000 oo mitir kuyub oo shidaal ah waa kayd ka badan ka hadda inoo dhisan sidoo kale waxaa dayactir lagu samayn doonaa haamihii hore ee shidaalka oo noqday kuwa duugoobay oo aan la ysku hadlayn karin dhinaca nabadgelyada debdemiska oo muhiim u ah xarun noocan oo kale ah waxaa hore u joogay ciidan iyo gaadiid debdemis oo la tacaali karayay dabka yar balse aan awood u lahayn inay xakameeyaan masiibada waaweyn taraafiguura waxay ka dhisaysaa haamaha shidaalka laba taangi oo waaweyn oo debdemis casriya oo awood u leh inay xakameeyaan masiibadaboo dhacda maalgelinta wejiga koowaad waxa uu ka dhigi doonaa haamaha shidaalka berbera mid qaada 80,000 oo mitir kuyub oo ka kooban noocyada kala duwan ee shidaalka iyo saliidda haamaha shidaalka berbera oo hore u lahaa 1 dhuun oo maraakiibta ka soo qaada shidaalka iyo saliidda hadba ka ay sidaan loona isticmaali jiray dhammaan shidaalada iyo saliidda hadda waxay heshay 7 dhuumood oo kala duwan waxayna awood u yeelanaysaa in 7 markab 1 mar ku wada shubaan shidaal sidoo kale tuumbooyinkan ayaa u qaybsanaan doona kuwa shidaal iyo kuwa saliida maalgelinta taraafiguura waxay ku xidhmi doontaa mashruuca hadda dhammaaday ee la daafurayo ee ah dekedda shidaalka loo dhisay oo meesha ka saartay dekeddii shidaal ee hore oo ahayd mid aad u yar oo ay hore ugu soo xidhan jireen maraakiib qaada 14,000 oo mitir tan balse hadda waxaa isticmaali kara maraakiibta waaweyn ee dunida shidaalka u kala gooshiya islamarkaasina qaada 80,000 oo mitir tan wejiga labaad ee maalgelinta haamaha shidaalka berbera waa mid ka kooban dhismaha haamo shidaal oo qaadi kara 80,000 oo mitir kuyuub taasoo ka dhigaysa in soomaaliland helayso kayd shidaal oo dhan 460,000 oo mitir kuyuub waa 3 jibaar in ka badan kaydka ay hadda haysatay Taraafiguura plans to invest $50 million over the next 3 to 5 years, and we see that as the first step towards more investments in the future. Dhammaadka mashruucan maanta madaxweyne biixi dhagax dhigayo waa dhaxalka kayd haamo shidaal oo lagaga badbaadi karo shidaal la'aan xilliyada dunida ay ka dhacdo shidaal yari ama badxidhanku. Sidoo kale waa il dhaqaale oo looga faa'iidaysan karo u iibgeynta shidaalka dalalka deriska sida Itoobiya, Soomaalilandna ay ka heli karto dhaqaale badan. maalgashiga taraafiguura oo guulaystaana waa mid indhaha maalgashadayaasha caalamka ku soo jeedin kara jamhuuriyaddan dihin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu dhagax dhigayay dhismayaal cusub oo loo kordhiyey haamaha kaydka ee qaranka waxaan aad iyo aad soo dhoweynayaa wafdiga taraafiguura ee uu hogaaminayo madaxoodii u sarreysay ee u yimid inayna ka qayb galaan dhagax dhigan maalgeliyaan soomaaliland kharash dhan 100 milyan tallaabada u horreysa waxaa kaloo jeclay inayla soo dhaweeyo soo dhaweeyo oon aada soo dhaweeyo ambaasaderka dowladda Itoobiya ee soomaaliland ambaasader Dariil oo ka soo qayb galay xafladdan markhaatina ka ahaa awoodda ay leedahay cidda dhisaysa ee aamintay iyo maalgashigeedaba isagana aad baan soo dhaweynayaa